warar dheeraad ah oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay qarax hoogan oo goordhaweed ka dhacay oo goordhaweed ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya lagu la eegtay duuleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooc amniin ah ayaa lala bartilmaameedsaday gaadhi Cabdi Bila xilli uu marayay inta u dhaxaysay iskoiska xoosh iyo egas control afgooye. Ila deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay gaadhi Cabdi Bila oo ay la socdeen ciidamadaasi kaasi oo uu soo gaadhay burbur xoogani. Inta la xaqiijiyay waxaan qaraxaasi ku dhintay ilaa 3 askari iyadoona ay ku dhaawacmeen 4 kale oo ka mid ah ciidanka saarnaa gaadhiga la qarxiyay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ka tirsan kuwa dawladda ay gaareen meesha ay wax ka dhaceen kuwaasi oo muddo kooban xiray halkaasi. Sidoo kale ma jiray ilaa hadda wax faahfaahin ah oo laamaha amaanka dawladda ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi iyadoo baahisay inay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ku gaarsiisay askartaasi. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qaraxyo ka fuliya duuleedka Muqdisho iyagoo beegsanaya ciidamada dawladda ku aaminsan intaba. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.